dhulkan inay wax ka qabtaan haddees wax ka qabanaynin waxaan diyaar u nahay inaan u dhimanno hadduu ilaahay raali ka noqdo hadday noqoto qabiil iyo sifa kasto oo dhulkan aan ku celin karno diyaaraa u nahay inshaa allah haduu ilaahay raalli ka noqdo dhulkaas in maaragtay sidaas sharci daradaha ay ku qoteen qolooyinkan aad arkaysaan dhagax ay kala baxeen iyo dhibaatada ay dhulka u geysan dadkan oo sheegay inay leeyihiin mulkiyadda dhulkan uo ku yaala deegaanka jaziira ee duleedka magaalada muqdisho ayaa ka cabanaya dhul boob ay sheegeen inay ku hayaan shakhsiyaad isugu jiro ganacsato iyo shirkado kuwaasooay sheegeen inay u adeegsanayaan shaati dowladeed dhulkan oo cabirkiisi uu yahay konton i afar lagu dhuftay laba boqol ayay sheegeen inay iibsadeen afari labaatankii bishii toddobaad sanadkii laba kun afar yo tobankii isla markaana uu ha ahaa dhaxaltooyadii reer xaaji maxamed abuukar oo ay isla adagii ka iibsadeen waxay tilmaameen in dhulkan uu horay ugu wareegsanaa darbi weyn balse nasiib darro ay sheegeen inay burburiyeen shakhsiyaadka doonaya boobka dhulkooda waxay sidoo kale sheegeen in dhulkan hadda lagu hayo burburin dhagaxaantii ku jirtayna la daldashay halka qaar kalena lagu dhistay guryo sida ay sheegeen waxay soo bandhigeen dukumentiyo ay sheegeen inuu yahay midka ay kula wareegeen dhulkan waxay sidoo kale tilmaameen in shakhsiyaadka dhulkooda boobaya ay la wareegayaan dukumentiyo been abuura kuwaasoo ay sheegeen inay doonayaan inay ku dhacaan dhulkooda madaxda dowladda dhexe ee soomaaliya iyo maamulka koonfur galbeed ayay ka codsdeen inay wax ka qabtaan boobka lagu hayo dhulkooda iyadoo wacad ku maray in haddii aan la tixgelin codsigooda ay qaadi doonaan tillaabooyin aan la mahdin cabdulaahi maxamuud maxamed iyo xasan axmed maxamed baafo oo labadaba ka mid ah dadka iska le mulkiyadda dhulkan ayaa carbaabay shakhsiyaadka ay sheegeen inay boobayaan dhulkooda anigoo ah xasan axmed maxamed baafe maanta waxaa taariikhdu ay tahay bishii shanaad aarta waxaan joognaa deegaanka jasiire dhul ku yaalla dhulkaas oon cabasho oga gudbinayno maamulka dowladda koonfur galbeed iyo maamulka dowladda dhexe intaba masuuliyinteeda sarsare iyo o n cadaaladda iyo alaamaha amniga intaba n in, dhulkaasoo si sharci daro ah ay ku qodeen sidaad arkesaan dulka muuqaalkiisa aad ku arkeysaan n e, si sharci daro ah ay ku qodeen n qowleysato n isku duuban oo maaragtay dhulka ku hayo e, dhibaato fara ba-an dhammaan deegaanka jaziira e dhulkiisa dhibaatada ka taagn way fara badan tahay kana qayb ayuu ka yahay qaybtaas ay e, dhibaatada ku hayaan e, n raggaas uu ka mid yahay e, e, n xabad jilbey cali fuaad ayaa ka mid ah iyo rag kale oo halkaan aan lagu soo koobi karin marka waxaan caddaynayna dhulkaas milkiyaddiisa waxaan kala wareegnay oo aan ka iibsannay cabdalla maxamed abuukar oo ka mid ahaa dhexaltooyada reer maxamed abuukar ayuu ka mid ahaa dhulkan waxaan xooggaal u ah iibkiisa iyo arimihiisa iyo qaabkiisa xildhibaan cumar shariif jeeg wuxuu ka ahaa marat ragga xooggaalka u ah marka cabashadaan annagoo gudbinayna meel dhow iyo meel dheer maamuladaas aan kasoo dhawaajinnay dhulkaas in marata sidaas sharci daradaha ay ku qoteen qolooyinkan aad arkaysaan dhagax ay kala baxeen iyo dhibaatada ay dhulka u geysen annagoo raalli a ahayn ayaan cabasho ka nahay in arinkaas wax laga qabto oo maaragtay sidii maaratay maaratay ku haboon looga qabto n waxaan kaloo aan u sheegayaa dadka iibsanaya dhagaxan boolida ah inaysan ka iibsanin wixii hadda ka dambeeyan aan dhagax laga qaadin dhulkaan aa u jeediin oo sifa sharci daro ah lagu qotay

وشكت إن وح شرعية أوه ولالو ولا لو ضيب وحن كعسنا دول كان لجب لا هل دج حين على لجب حين دج حاس على نماشي سلقوس علي لودو نك كلوهاش عن كوك كلوهذا حب علي وأوضة فريسنة وحب الله نو قاد دول كان إن هل حب لجب حين هل حب قفتها وناين أوسنجرين قانتيس وكهيناي ما أنت يا ووجدين

iyo sifa kasta oo dhulkan aan ku celin karno diyaaraa u naha inshaa allah haduu ilaahay raalli ka noqdo waxaan kaloo idiin sheegaa dadkiina dhagaxaanta meeshaan ku dhisanaya guryo ogaada guryiin inay dumi doonaan dhagaxaantan aa u jeediin waa xaaraan waa u jeediin makiinadaas meesha taalla dhagaxaantan qudis waa u jeediin waxa carada aruurina waa u jeediin baldoosarka meesha ku jiro ولا ليه لو حدين شيء جا ضيب مركلة كا عسنا كان ما أنت لقيب لو إنا جوجي سدوا إلى رأي كنا تانكيس أن هلوين عدالة وحان ديار قلنا عدالة إنا جميعه نكون كنس إن شاء الله هدوا إلى رأي كنا الله ولي مل لحي مرسا فوق مجارين دول كان سد حدي أو ودن بس وهاسان لوغادي جاي أو جيدين دول كان صوتنا هري أسواقتين

لول كان وحا إيبساني لباتاني أفرتي بشي طوضات لباكن طواني أفرتي إلا هادا نبضو أها إلا إكي ما دين قولي ستان لول كان داقا أو عن سفة شرعي أو لبحينين لول كان واتنا محكمة دا حكومتي ورقد محكمة دا وضنا ورقدي قري واقوانا يغور دميستيران وحنا آنا كمغنين فمن ماشان waxaan ku cadaynaynaa dhulkan dadka qodanaya inay sifasa sharci dara ah ku qodanayaan hadduu ilaral ka noqdona inaa annagana cadaalad gacmahen aanku raadsan oono haduu ilarlkanoqdonaaacabdalla maxamed abuukar oo ka mid ah dhexaltooyadii reer xaaji maxamed abuukar ayaa sheegay in dhulkan ay ka iibiyeen reer maxamuud maxamed cabdulaahi baafo wuxuuna tilmaamay in wix intaas dhaafsiisan ay yihiin wax la dhoodhoobay ama been abuur ah anigu eh cabdala maxamed abuukar kana mid dhexeltooyada reer xaajimaxamed abuukar وحان مخال كان كعدين لول كان هذا أونيش ولا حسن لول كان إن أنك إيبي محمود محمد عبد الله بافو وسي شرع أو إيبي وملكي دي سن انكوريجي إسلام وقتها هاي عمر شريف جيك أنا الصومان الشبل تي في انترنت بلاس واذيك اي مع ميشو كيه لكران انترنت فايبر اه او حواري سويا هي لباتن ميجا بايت سبير سكن اين لا سودان رسيفر اي رسيف كجران انكبدن افر كون او كانال يبقو دقيقه او اه كو هذا البلاشه